shacabkani wuxuu cod aqlibeeda ku doortay oo masiirkiisi uu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya mudane Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaarirkeenna Afrika lala hadlayo, mandiidka cidda iskale wa xukuumadda talada haysa weeye. Iyaga imika mas-uuliyadda xukuumadda ee mas-uulka ah, haddii cid lala hadlayo, waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasinta kale iyo wax garadkaba inuu qof kasta oo Soomaaliland joogaaba shaqada mandiidka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado. Haddii cid walba shaqada loo igmado ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa taargetka aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Waxay dowladdu hadda Soomaaliland maraysaa marxaladii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan, iyo haddii meelo jabhada laga dhawaaqo, Soomaaliland way ka gudubtay dalkan in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu yiigsano caalamka halku marayo. Taa darteed, waxaan shacabka reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qaranimada Soomaaliland. Taasina guul ku gaadhayna. Ciidanka qalbka sida waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo ahlan daameynaysa qaranka Soomaaliland gacan bir ku qabtaan, ama gobolka awdal ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto. Ciid nabadgelyada qarankan loo doo fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabinaya ma jirto. Qarankan wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin waxaad leeyahay waxaan ka soo galeynaa Soomaaliland, waxaanu ka galeynaa dhinaca dhaqanka marka yaana taloos loo xaqal taagin. Dhanka kalena wasiirka beeraha Soomaaliland waxa uu bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay sii xoojiyaan wax soo saarka beeraha maadaama ay dunidu kala xirmayso, isagoo sidoo kalena intaasi raaciyay in mar walba loo hoggaansamo talooyinka caafimaad ee guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland. Waxaan baaqay runtu soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa maadaama roobkii gugoynoo bilaabmay inaad si laban laabta wax soo saarka, waayo wadamadan asaalkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weeye shacabkii beerleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku laba laabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imaneysa ka faa'iidaystaan si dalkan horumar u gaadho, waa inuu uga maarano cunnada dibadda inuga maso. Guddida runtii madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Soomaaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meesha qofku taabtay hadduu taabto. Waxaan shacabka reer Soomaaliland ninkasta jooga waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaysa iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan si ay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa.